Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The man so the weather, milk store, eagle sort and yo, helicosta in the hyper Malmahan wa saucepan, I'm a saucepan, the amba social media, Malmahan was a sarnai, Elmala Hada yo, and Mahaldaha Asia Fananin Kabahaya Fanan Nimadi or Ilahi so hediye yo. معلى قوة عصب أو فنانين إسكودية إني سوق لهم فنانين مذا مركوا إسكو در شكله سيدا عن درميو مركا محل دا ما خانو سيدا حال دوتا لكن وحكرو ما نموجودين بي سوشيال ميديا وذا قصدي محمد بيكي أو كبحي فنان مدي أو إسكودية إلهي إنه أو كسر اللي حجي وتدري قلدنا ذي sida uu sheegayo waa wadada qaldanade in allahna hanu niyaayeenu leenahay damaanteen ilaahay macnaa wadada saxda ilaahay nagu hago ayaynu leenahay in fanaaniinta hadda wali dhankaasi jirana waxaanu leenahay ilaahay ay soo hedeeyo ilaahay ku soo noqo wadada saxda maxaal dhaha inta hanu sanalla caafiyeeyeenu leenahay wali jinalka nagala socotana waxa weeyaan abdi official vlogs adiyadeedo maxsantiin waxaan leenahay subscribe sara jinalka like comment and share dhanka intaasna wadankina en waxaan kale leenahay ma ilmaha maalmahan la hadayo oo micnaha soo cusboonaadinana waxaan leenahay ilaahay ka qaado dhibaatada haysata iyo dadka dhibaateynaya ayagana ilaahay ka qabto ayaan leenahay waaridiyada ilmahoodii laga qaatay oo ilaa hadda aan gacan ku dhigin waxaan leenahay ilaahay ha iniin soo fududeeyo sida aad ku heshaan ilmihiini ilaahay meel fudud Allah idinka siiyo ilmihiini ayagoo caafimaad qaba insha Allah billahi kariim inta limantana Allah u naxariisto waa saqiiran ilmaha caruurta iyo way naga wada maqan yihiin kaligiin idinka maqna caruurta Allah hayna aadiin gargaaro dhamaanteen Allah noo gargaaro waxay ilmaka maqayn ilaahay oo fuday wadadii ku ilaayeen ilaahay oo saxo inta sayn leenahay en jinalku waa jinalkiini mar walba waxaan idin ka codsanayaa inaad subscribe tartan like comment and share inta sad ku qabtaan thank you so much en leenahay mar walba barnaamijyada in soo gelinno jinalka share gareya like comment and share inta subaxa tigina en like tan waa muhiim because asxaabta kale ay gaarsiinaysaa